wafdiga uu hoggaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo iyagu uga soo qayb galay dalka kuweyt jir madaxeedka carabta iyo afrika ayaa dib ugu soo laabtay waaberigii saaka magaalada muqdisho iyadoo garoonka diyaaradaha aadan cadana ay ku soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari wasiiro ka tirsan xukuumadda inta ugu badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay gacan qaadeen dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho mudane maxamed sheekh usmaan jawaari guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markii lagu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde kadib qaybta nastada garoonka kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa isagoo ugu horena ka mahadceliyey sida heerka sare ah ee wafdigiisa lagu soo dhaweeyey magaalada muqdisho alxamdulilah waa soo nabad aroorsanay waxa aan ka qayb galay magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed aan uga qayb galay shirkii kuweyt oo lagu qabtay oo ay isugu yimaadeen 77 dal oo ay 32 madax daleedna ay yimaadeen fariin aan ka siday madaxweynahan aan gaarsiiyey amiirka kuweyt isla mar ahaantaas shirkii aan ka qayb galay dad badan aan isku aragnay shirka afrika iyo dalalka carabta ay iska kaashanayaan arrimo aad u xiiso badan ayaa ka soo baxay runtii haddii taariikh ahaan dib aad u fiiriso iskaashiga carabta iyo afrikaanka waxaa la bilaabay 1977 magaalada qaahira hase yeeshee 36 sano tafaahum yacni is-afkara shubaabaa ku dhex jirtay intii arrimahaas banaanka hadda waa la tirtiray oo beej cusub baa laysu furtay shacbiga waxaan u sheegayaa in afrika iyo carab ay indha furteen halkii siyaasadda ay hoggaamin jirtay dhaqaalaha arrintaasi way ka bedelan tahay markan waxaa haddii aan la kuuroon yahay laysku raacin in iskaashiga dhaqaale uu hoggaamiyo siyaasadda dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay in shirar gaargaar ah uu kula soo qaatay kuweyt city intii uu socday shir madaxeedka dalalka carabta iyo afrika oo uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlay kheyraadka dalka iyo mashaariicda xilligan ay dowladdu u baahan tahay in dalalka caalamku ay maalgashi ku sameeyaan iyo sidoo kale saameynta duufaanta ku dhufatay dhowaan gobollo ka tirsan puntland fariimihii gaarka ahaa aan ka wadayn madaxweynahan waan gaarsiiyey in alintii oo dabarta ahayd arrimaha oo shirka aan u wada sheegayna waxaa ka mid ahaa arrimaha guud ahaan soomaaliya in ay sarwadeeda badan tahay xeeb ballaaran aan leenay dhul ballaaran xoolo dadkii wixina ay jiraan dalkiina uu soo hagaagayo markan maalgashi uu usoo bislaanayo in la maalgashan karo shuruucdii oo maalgashiga damaanad qaadi laheydna baarlamaanku uu hadda yaallo oo wadahadalkiisi u socdo waxaa kaloo meesha ku jirtay in gurmadkii dadkii oo usoo gurmaday dowladii ugu horreeyay aan idhaahdo usoo gurmaday ay ka mid tahay jabuuti etoobiya iyo haddii aan ku rooyahay kuweyt mahad gaar aan ka gaarsiiy fatahaadii marataa wabiyada iyo mashaakilkii yani tuufaankii ka dhacay puntland arrimahaas marataa sida ugu dhaqsaxa badan in ma deg deg loo soo gaaro yani dowladda ha kalan marataa iyo kuwa caalamkaba inay nala soo gaaraan wixii gargaara ayadan arrintaas gaar ahaan soo dhaweyntiisa kadib guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu kormeeray xarunta golaha shacabka isagoo uu weheliyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey howlo dayactira maalinimada berita waxaa magaalada muqdisho kulan ku yeelan doonaa guddida joogtada ah ee baarlamaanka oo iyagu go'aamin doona ajendayaasha ugu horreeya ee xildhibaanada golaha shacabka mar haddii lasoo gabagabeeyey howlihii dib u habeynta ahaa ee xarunta golaha shacabka lagu waday oo haatan la casriyey iyadoo kulanka ugu horreeyana ee xildhibaanada baarlamaanku sida qorshe uu yahay yeelan doonaan maalinimada axadda ee foodda inagu soo haysa cabdifataax daahir jeyte telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho